madaxweynaha soomaalilan muuse biixi cabdi ayaa dib golaha wakiilada soomalilan ugu soo celiyey xeerka shaqaalaha dowladda xeerkan uu madaxweynuhu soo celiyey ayaan weli soo gaadhi golaha wakiilada maadaama ogoluhu fasax ku maqnaa muddo lix weyga xeerkan oo ah kii ugu horreeyey ee muddadii u imika jiray golaha wakiilada ka soo baxaa una gudba xukuumadda ayaa la sheegay in madaxweyne biixi ay u cuntami waayeen qodobo xeerkaasi ka mid a kuwaasi oo keentay in xeerkan uu dib ugu soo celiyo golihii xeerka shaqaalaha dowladda waxaa la waday qabyoqoraalkiisa muddo ku siman saddex sannadood waxaana isagoo la ansixiyey dib mooshin uga keenay golaha wakiilada ee cusub kuwaasi oo ugu dambayn waxkabeddel iyo kaabisba ku sameeyey waxaana hadda mar kale madaxweyne muuse biixi cabdi uu dib ugu soo celiyoy xeerkaasi golaha wakiilada gudoomiyihii hore ee haay-adda shaqaalaha farxaan aadan haybe oo maqaal uu kaga ka hadlayo arrinta xeerkan boggiisa facebook ku baahiyey waxa uu wa sheegay inuu aad uga warwarsan yahay in xeerka shaqaalaha u dhow yahay inuu ku dhinto gacanta ogolaha wakiilada ee cusub waa si oo laga dhur sugayo bal tallaabada ay ka qaadi doonaan xeerkan hadda dib ugu soo noqday iyaga axmed seki ibrahim c b e hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan todddoadolar oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana woo kuubilaash isticmaal shabakadda ugu ballaarhan geeyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber iddeed afargees ama xidig aba eberaba aageestayo